السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أوناكسن دمانتين ميلك استوعجوكتان كسو دواد بربار سما تشانل واني قو نصران دين كسو باية مقالة كساب سام بربار انتا يتربية دواناكسن اعارورتا اد بالغمات سنتهين انا صوت دورتين بحضة بربار سما تشانل كسو ميد نقطتين سبسكرايب سارتين اديك اغان الدعوان يا حدي اتها قف نغو عصب كسو بير بانكو لنو كسو دوين انا بحضة يا بربار سما تشانل سبسكرايب تابو سي شير جري مقالة ان شاء الله سي بربار سما تشانل او اوغارو فاملية بدن او سوماليه دم والدين بدن او سوماليه ميل كستو عيد شوغان مركن يمودوعين وحا او نقونا يا ان سؤاشي احايد ان شاء الله ان كتوابينا عرور تيرير سيدي ان اي وح صوران لو باري كرا اما سيدي اي او جعلان كران ان اي وح صوران ان وحن هالكن ايدي سو قادي ويو ينكي سو ويديي ان تساله بوغاق يرير او هالكن مكانو وانكو هايو ان او بوغاق تا اي غربتين ان اي دي سو تسا اه ان وحويان كان وحا كو بيح جيرا وراقو او لوغو تلقالي ان وحيابها سو كلا لغا سمسميو و وراقا يرا اد ادك هويو ينكا ان محي هيداي جوغا قربها انتا اوغو بادن ويهليان وحاني بوغاكتن كسو هليان ميلاها اوغو جابان اي وحلوغو ايبيو ايوغو لبا لبا ايرو هل هل ايرو ايو وحيير او صدح صدح ايرو ان هدي المهاجو ان يحيي تصالة اهان وحاد اصو قاضي سا كان او كالي اما كوو وحاي نمضو حيسيان مركا كوان وحاكو صوران وحي كدبنا او سيدا امدو كدبنا المهي وحيا بها هالكن كو صوران ايو وحو سماينا يا ميدب كو يسيقو تشعيلي هيبو دوشيسا ان غاريكي سيدو يسيقو تشعلابو كالي بلوك اما اختر ادو بوحي او جعلي هاي اما كان لغو كاس او كالي انان كاي قوحو كرديجي وقت هورو كان هاي سنتير و كوينا دي كاس او كالو هرود بو كرديجي ان كان او كالي وحو كرديجي براون اما بني بو كرديجي اكوان ولي وحبا كمو سمينين واي اما كحوق مو حيسايا وحيا بكالو حيسايا مركا هدي او انان يحي waxaad soo iibinaysaan waxa ina madu xiseeyaan sida gawaadhida ee waxyaabaha ee supermanada iyo waxyaabaha yar ee ina madu xiseeyaan marka dushooda ay ku sawirayaan hadhowna waxa u fududaanaysa maadaama iyagu midabkan u sameeyeen waxa u fududaanaysa inay gaari qaabkiisa sawir karaan ee ilmahaagu inay yahay oo kale oo marka ina madi wanigidu kulaha ina madu de kuwana anfacay waxa ina madu oo kale hablaha hadii jeer waxyaabaha yar yar ee sidaas pinkiga ah bay xiiseynayaan in waxyaabaha yar pinkiga xiiseynayaan oo galkooda iyo de princessinta iyo waxaasi ku sawirayeen faraska iyo waxaas in adigu galka maad aragtay calaamadaha sidaas oo kale hablaha midabadooda hablaha leh ayad hablaha u soo iibinaysaan waxay ka helayaan marka waxyaabo yar yar oo inamadii hablu wax kala wax bay xiseeyaan hablu waxay xiseeyaan waxyaabaha quruxda badan ubaxyada faraawilada in magaranaysa xayawaanada yar ee balanbaalista ama shinnida ee kabtiyo midabkiyo kala leh mid walba isagoo midabkii leh baa loo soo dhigay dhinac kale waa la baneeyay si ilmuhu isaguna midab sidaasoo kale uga eegto oo uu midabeeyo waa kan sala ahaan xataa anagu eegimka midabkan inantayd marisay ma aha midab sidaasoo kale resin u ah midab yar khafiif ay marisay akhtarka xataa ama cagaarka khafiif iyo guduudka casaanka khafiif sidoo doono ilmaha yar oranaya muhiimadu waa inuu barto oon
كان وا عسان عسان وين مرمرسي لكن ما أها عسان كي شركته أو كله خصب ما أها كان واحد مدانس كوميديا هيبة سيداي كاركتاي سيدي شركته كسور ديكتاي وكاس وحيابها يريرو بوغاك تاسو فربضان و اي حيسينيان او كلا نوع مليان اهبا يال لدو كاما دا يرير وانا واحد شابان كران واحد جيرا قار كتوسا يسيدا اوغو فضود وحلو صويري كارو اميكا كان او كلا وحو كتوسا ياسيدي محاقا يراه دا دير اما ينو نراه نا اف صومالي باشا عير ايو كان او اساقونا مطاير بان اراه دا ان سيدا او ادو صويري كارتو ايو كتوسا يا حالكا عاد كسو بلابيسو ان ادمر كو قهر ريسا سيدا قوابا او سمينيسو قوابا كالا حالكا كسمينيسو كدبنا اسكو حيرايسو كدب مركات سكو حيرو وحي نقطي لبداس حتى نمحا كو هراي وكتوس يا إنا دك سيدا هالكا أوغا قولابي كارتو إيه هادانا سيدا لوغي هوغو سيداري كارتو أو بلوغي إلا أوغو دنباين سياسي مركات كلا نقانايسا أوغو دنباين نا أي سيدا أو إيكانايسا إلا حاجة لغا سوا بلابي سيدي لا سوغو سوا ديديجي لوغا هايو مادا حايا قعمها كدبنا أو حاجاس أوغو دنباين نقاناي وحي حيوان عادي إمي كاكان أوكالي سيدي أوكالي سيدي وقابك وقهري يا مركو قهرسات وحا أركتي تسمو أراني سيدو حنقان يا وحاس حيوان كان مركا إن وابسات حيوان كاني مركا دهكا أركتو تسمو أراني سيد كانو نقان يا لكن مركا لوغو صو دردرو كلبا إن step by step كلبا إن يار أيا لوغو صو دريا وقو دنبايون حنقان يا حيوان كي للربي كدبنا midabada aad rabtid buu xaqan kuugu sheegay midabada ku haboon inaad xayawaanka mariso ayuu xaqan kuugu tusayaa intaas ama midabkaas ka dhigo ama ka intaas jeceshahay inta midab ay bisad noqon karto tusaale midabku doono ilmaha yar ka dhigan kara marka adu dooni inuu maroodi sawiro oo kale halka markaad arkayso adigaagan weyn ayaa ka baran kara waalid ahaan inagu markii aynu yarayn ama wadankeenii la joogay marka ugu horeysa ee buug iyo qalin la qaadanayo waxay ahayd marka madrasad laynagu daro ama iskuul layna geeyo laakiin maynu aqoon inaynu guriga dhexdiisa uu ilmuhu wax ku sii sawiri karo uu ilmuhu qalin intu qaato wax iska sii qorqori karo ilmaha caruurka waaweyn oo walaala ah haysta wuu samayn jiray taas لكن محو سمين جري بوغاك تودا عادي جاه ايو ساوغا غفاي غري جري هادونا كوي كلا حناق ايان اولان ايان بوغي جيبا ايا وحاس ليغي سميي لكن مينو بوغاك وخاسا مينو اقوانين حسا هاتين مرادين قربهين نمي المهينا اي وباهيهين انا وحي عرورتا كلا سمينيين اي بارتانو اي سميان sida imika waalidka isoo weydiiyo oo ii sheegayna ilmihiisa lagu yiri sida uu xuso sawiro ma garanayo ama waxa u fiican inuu barto sida wax loo sawiro waalidkuna aanu isagiiba khibrad ka haysan sida wax loo sawira waa run sida wax loo sawira cidna khibrad kama haysato kaliyata marka la soo gaaro iskuulka la soo galo oo weliba kalaasyada sare la gaaro ayaa cidii maxaddada carabiga soo dhigatay culuumta oo kale ayaa loo baahan jiray in la sawiro qofkii midciradii madaxii waxaa iskuulka kalana dee sayniska sidoo kale laakiin ilma yar inuu dee intuu xayawaan isku dhejiyo uu sawiro oo hadhowna sidaa ka dhigo meero 3 jir 4 jir 5 jir 6 jir ah dee may ahayn runtii inaga dhaqankeenii iyo way inaga maqnayd wax fiican oo inaga maqan ayuu ahaa imika inaga baranayna aniguba bugaagta yareera sidana waxyaabo badan baan ka bartay oo aniguba aanan hore u sawiri jirin marka caruurta kaliyata wax bari mayna xataa inagu arday baynu nahay nolosha wax walba oo inu barano maha ardaynimadu inay iskuul la tago
wax walow kugu soo kordhaba maalin kastood wax kororsato arday baynu nahay. Marka iminka markaad aragto laba goobaab oo saa midna yarta midna weynto la isdhex geliyey, marka aanad intan ku tusin ma is odhanaysid meeshan maroodi baa ka iman kara. Laakiin marka haddana halkan la yimaado waxaa lagu tusayaa labadii calaamadood, tii yarayd waa tan, taa yara halkaas joogta waa tan, oo madow baa laga dhigay oo kolba halka la maray casaan baa lagu sameynayaa. Ay sidaa yihiin calaamad yaroo kulun baad dhex marinaysaa, tu yaroo kalena halkanaad kaga dhajinaysaa, labadii dhagood bay noqdeen. Calaamad yar basan usoo qoolaabaysaa sidaad adigu u karto. Maxaa khasab marka ugu horreysa inaad sidaa keento professional ku keenay? Waa sida ugu fudud. Saasaad mid yar usoo qoolaabaysaa, wuxuuba noqdayba bahalkii dheeraa, maxaa la yidhaahdaa, geesna ma aha, afkiisii dheeraa, sankiisii ma garanay, gacankiisii, ha gacankii. Marka haddana markaad halkii soo gaadhay, afar qool jeer baad sidaa u xariiqaysaa, hal mar hal mar hal mar, sidaasaad odhanaysaa. Xagga hoose waad iskaga xidhaysaa, luguhii bay noqdeenba. Marka si loo eego waa wax aad u fudud. Marka laakiin uu qofku ku cusub yahay ama ugu horreysa oo arkayo, wuxuu odhanayaa waa wax adag bay ula ekaanaysaa. Laakiin marka saasoo kale aad u fiirsato, hadba qalinka yare uu meeshu marayana aad la raacdo, ugu dambeyn natiijadaad gaari doonto markaad aragto waad ku farxaysaa. Inkastuu ku qoran yahay af jarmal, buugaagta yaryare noocana Zeichnen meine Zeichnen Schule ayaa ku qoran halkan, laakiin iskuulka ka hor baa ayaa laiskaga sameeyaa. Caruurtu intay yaryar yihiin ayay guriga ku samaystaan, waayo iskuulka qalab iyo materiaal iyo wax u gooni ahbay ayaa lagu odhanayaa usoo iibiyo xilligaa loogu talagalay. Kuwan laakiin adaa iska soo iibsan karo, dukaamada oo dhan bay yaalaan. Haddaad waddanka jarmalka ku nooshahay oo waalidiin badan iga daawadaan, meelahaad ka heli karto teediga ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Kik, waxaa kamid ah Folford, waxaa kamid ah Mula. Meel kasta oo waxyaabaha yarara caruurta lagu iibiyo waad ka heli kartaa. Kuwa ugu jaban xataa Oira Shop hadduu ku yaalo, ama dollar store, waxyaabaha la yidhaahdo, waad ka heli kartaan buugaagaha yareera. Sidana waa wax aad u jaban, caruurtana faa'iido badan u leh, idinaga inoo leh xataa inagu. Haddaad adigu sawiri karto, waad maxay hayda ilmahaagana uu sawiri karaa. Intaad ilmihii midda kale buugga soo iibiso ood hor dhigto, sawir buuggaas aan kuu soo iibiyey ma noqonayso. Waa inaad adigu dhinac fadhiisato ood la samayso hooyatan hakanaa lagaga imanayaabaan u malaynaya. Halkaynu markan taa marayno, maxaa ku xiga? Isagina uu kula samaynaya, uu xiisaynaya, wuxuu sidii buu saasuu ku jeclaanaya, uu ku baranayaa inuu maxay hayday uu sawiri karo wax. Kuwan oo kale, kan oo kale waa maal buuq baa la yidhaahdaa, ama buugaagta wax lagu sawiro. Waxaa ku yaala qof inan yar iyo aabaheed, waxa weeyaan qol bay dhex fadhiyaan. Qolkay dhex fadhiyaan waxyaaba yararoo kala duwan, gaari yar baa dhex yaala, sariirtii baa halkaa ka muuqata, qalin iyo buug bay haystaan. Waxaan oo dhan markaad ilmahaaga usoo iibiso, mid walba midab gooni u samaynaya, midab gooni ah u xiisaynaya, midab gooni ah. Marka qol dhan oo sharaxan oo midabadii leh oo diyaarsan ayaa kasoo dhex baxaya. Kadibna sida waxaas u wado wuxuu noqonayaa isagaaba baranayaba. Iminka sidan oo kale, aniga inantayda yar baa ku samaysay kan, wakaas waxay ka dhigtay libaaxiisaas u ekaysiisay. Daanyeerkii waxoogaa yar bay casaan iyo brown isku jigay ka dhigtay. Muuskiina waxay ka dhigtay midabkii saxda ahaa oo huruud ah. Ilmuhu laakiin midabada qaar bay iska jecel yihiin, caruurtu midabku doono ka dhigi karaa. Ha odhanin daayeerku ma aha balaaw ama buluug ma aha ama akhtar ma aha, ha ka dhigin, ha ku maamulin waxaas. Muhiimadda aad adigu uga dan leedahay waxa weeyaanuun inuu ilmahaaga wixii bartay oo uu wixii sawiri karo ama uu dushoodii
ku samayn karo midab uu midabayn karo, ama hadhow siduu u midabaynayana hadhow isagaaba sawiraya. Marka waa kaas buugaagta aad iga sii rabteen, meel buuq baa kan ku qoran. Maxay hayday inta aan jarmalka joogin, afafka kale idinku qoran baad eeganaysaan. Inta waddankii joogtaana, haddii aydan maxay hayday meel buugaag sidan oo kale ah laga helayo yaryar laga iibsan karo aydan haynin, internetka aad geli kartaan, waraaqahaad kasoo koobiyeysan kartaan haddii aad fursad ama access ama aad idiin suurto gelayso. Waxaad kasoo iibsan kartaa, waxaad google garayn kartaa, kadibna waraaqa yaryar baad la soo baxaysaa, waraaqahaasaad siinaysaa caruurta si ay ugu soo sawiraan wax. Marka waxaan idinkaga tegayaa insha allah tan iyo kulanti dambe. Barnaamijyada like saara, share gareeya, ku soo biira oo maadaama daawanaysaan subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe iyo muuqaal kale iyo barnaamij kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.